أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السنين كسو دواد ورقة دورنبي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورر كيو دنبي يواد دورنما سبدي أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك فذي حد علوس أيا كسو بحدي مدح وينا وقتي سادة ماذي فرماج أمر كي هور ديدان إنو كقيب قالو علي مسارك مدح وينا هجبوتي أولا لها نهاي إسماعيل عمر قيلي أيا حد لغو قصبي إنو كقيب قالو علي مسارك أسي فرماجا ايا مركي هورا كعجا جيدا يي ارينتاني لكن داد بدن او صومالي اهي ايا ارينتاسي لبتاي إساقا او فرماجا لو تسي ان شعبك صوماليات اي كديدين دونان فعل كنوعاس اهي هدي او قبي اهام بديدو رئيس الوزارة روبلي او كدقي دل كاسي جبوتي تاس ايا عدين وهمدح وينا وقت يسد مادي فرماجو ان او ديدن يهي كقيب قلك علي مساركا ولالكيس اسماعيل عمر قيلي سبب تاس ايا للايا بي يهي ودن قالب وا او آذي علي مساركي سيويري مسفن يهي كقيب قلي لكن ولالها رير جبوتي واو ديلي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وفدي هجامين يا ايا قاري مقال جبوتي هالكاس وايكو سود وين ديجيس جبوتي محمد عبد القادر كامل ايا وزيرة كترسن هالكاسي رئيس الوزارة روبلي ايا كقيب قلي علي مساركا مدحويني اسماعيل عمر قيلي مدحوينه وقت جيس دماري فرماجو فذي حدي اوغو وين التاريخ ذا ياسو فوت سارتي ومدحوينه اوغو هرية صوماليا او ولالها جبوتي سلاس اوغاليا فذي حداني كمهاري دونتو عبتاني كمهاري دونتو وليجيس انت اونولي هاي waxa isweydiin mudan sidee buu ugu fakaray in uu ka qayb galo calaamada saarka Yuweeri Museveni kii Ismaaciil Umar Geelana uu diido waxa muuqata in farmaajo doonayo in dalka uu qarka tuuro isagoo isticmaalaya qaab kasta oo ay ugu suuragalayso dhinaca kale xilliga uu ku egyahay howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo la shaaciyay howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa la cusboonaysiiyay iyadoo la gaarsiiyay ilaa 31 December ee 2022 golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ayaa ku waramay in go'aan lagu kordhinayo hawlaha hawlgallada AMISOM lagu gaaray is afgarad guud oo la isku raacsan yahay golaha waxa uu ku dhawaaqay si kordhinta hawlgalka si loo sii wado la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo taageerada dawladda federaalka Soomaaliya midowga Afrika oo ay Soomaaliya ka joogan ciidamada gaaraya 22,000 oo askari ayaa la filayaa inay todobaadyada soo socdo si aan degdeg ahayn u bilaaban ka bixitaanka Soomaaliya go'aanka lagu kordhinayo hawlgallada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo loo diyaar garoobay qabashada doorashooyinka dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee markii December la gaaro lama oga inay gabi ahaanba ka bixi doonaan waxaana macquul ahay in mar kasta lagu sii daro maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iminka ku filnayn in ay ururka Al-Shabaab ka difaacaan magaalada Muqdisho xataa dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo gaaray magaalada Cadaado madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoori wafdi oo gaaminayo ayaa safar dhulka ah ku tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud madaxweyne qoorqoori wafdigiisa oo kasoo ambabaxay dhuusamareeb ayaa waxaa magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay magaalada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka isagoo kala hadli doono xaaladda guud ee Cadaado madaxweynaha ayaa Cadaado kaga sii gudbi doono magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaas oo uu maalmaha soo socdo joogi doono sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno halkaasi ujeedka madaxweyne qorqor ee Galkacyo ayaa waxa uu yahay xalka gaarista qalalaaso ka dhashay dilkii dhawaan halkaasi loogu geystay Sheikh Cali Ahmed Farax Sheikh Cali Dheere oo la tilmaamay inuu ahaa samafale caanka ah isla markaasina shacab Soomaaliyeed halkaasi banaanbax xooggan ay ka dhigeen kadib markii ay dalbadeen cadaalad fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay farmaajo iyo Roble warqad cabasho ahna u gudbiyay beesha caalamka ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu waxa xaqiijiyay in Roble iyo farmaajo uu soo kala dhex galay tuhun siyaasadeed tuhunka ayaa bilowday kadib markii uu farmaajo ka warwareegay in uu fuliyo qodobo laga rabo ka hor shirka uu iclaamiyay Roble ee lagu wado in uu dhaco 20 bishan aynu ku jirno madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday ayaa diidan saddexdan qodob oo kala ah كو إن أو صحيح ورقد أود وريجنت أهي الشركة أفيسيونة أغا قيب قلو إن أو يهي مشرح لابا إن أو عديو موقف كيسا إن أو يهي مشرح إيا إن كلا سدح إن أو أمرادة تاليس كعيدة مدحو قدل كصوماليا أو ستوسا أغا وريجيو فريز الوزاري روبلي تونك أيا كدا شاي كد بمركي أو روبلي براها بولشادة كأركي ورقد أو قري وزير كأرمه دي بدا تاسو دولة فدرال كأهي كغا عدسان إيسو أو ركا ميدوغا أفريكا إن آني رالي كأهين وكيلة دلو مغا عابي لحدي حادين تأرمه دورشو
madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama Ra'iisul Wasaare Roble ayaa iska bariyeelay una sheegay wakiilada beesha caalamka in aanun la qabin fikirkaasi madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday wuxuuna Roble sheegay in warqadan ay xadgudub ku tahay in isaga looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka dalka Taasi ayaa shaki badan ku sii abuurtay saamilayda siyaasadda waxa kale oo laga soo xigtay xafiiska Roble in saraakiilka tirsan xoogga dalka Soomaaliya uu horey ugu amray Roble in ay isaga si toos ah ugu amar qaataan lagu wargeliyay in aanay ka amar qaadan karin xafiiska Roble waxaana amarkaasi ay sheegeen saraakiisha in uu bixiyay agaasimaha nisa Fahad Yasiin oo ah gacanta midig madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo kooxda ololaha doorashada farmaajo ayaa isku dayay in ay carqaladeynayaan geedi socodka doorashooyinka ee uu xalka u raadinayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble caqabadaha ugu waaweyn ee Roble uu la kulmayo ayaa ka imaanaya dhowr wasiir oo daacad u ah farmaajo iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor sida ay warbaahinta ogaatay si kastaba ha ahaatee lugaha ayay kaga dhagan yihiin xafiiska filla Soomaaliya iyo qof kasta oo ka amar qaato Fahad Yasiin iyo farmaajo dhinaca kale wasiir Bayle oo u jawaabay Hirshabeelle wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeen ugu timid maamulka Hirshabeelle oo ay sheegeen in ay xayirtay lacag loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha wabiga Shabeelle war saxaafadeedka guddiga fatahaadaha Hirshabeelle ka soo baxay waxaa wasaaradda maaliyadda lagu eedeeyay in ay isurtaa ku sameysay lacag laga fasaxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble Janaayo 2022 war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya markay aragtay war saxaafadeedka soo baxay guddiga maamulka Hirshabeelle ee maaraynta musiibooyinka waxay cadeynaysaa sida ay u socdaan howlaha ka hortaga fatahaadaha ee mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka ka wada dowlad goboleedka Hirshabeelle kow mashruuca waxa uu bilaawday qiimeynta baahida ka hortaga fatahaadaha wabiyada Shabeelle iyo jubbada 27 Maarso 2022 qorsheynta howlaha waxaa si wadajir ah u fuliyay mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka SCRB iyo dowlad goboleedyada kor lagu xusay laba waxaa la sahmiyay 71 goobood oo laga fulinayo ka hortaga fatahaadaha saddex waxaa la diyaariyay qorsheynta loo raacayo biyo xirista 5 Abriil 2022 afar waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortaga fatahaadaha shan waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal oo maamulka Hirshabeelle soo xulay Jowhar 19 iyo Beledweyne 25 lix laba shirka ayaa hadda howlo biyo xiris ahay ka wada 7 goobood ee ka tirsan gobolka Hiiraan 7 waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgali doona asbuuca soo socda 6 shirkadood oo ka howlgali doona Beledweyne iyo 4 ka howlgali doona Jowhar iyo nawaaxi geeda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadaha la qaybsanaysa dowlad goboleedyada iyo shacbiga reer Hirshabeelle ayaa lagu yiri war saxaafadeedka waxaa dadaal aan ugu jirnaa dardargelinta howlaha mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka uga qorshaysan degmooyinka Hirshabeelle waxaan cadeynaynaa in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya aynan jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayna sida ku cad qorshaha mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay guddiga ka hortaga fatahaadaha ee Hirshabeelle ka codsanaysaa inay cadeymo ka bixiso lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay ka xayirtay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda uu hoggaamiyo wasiir Bayle dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid